حالي وحي اهد حبيب قروح بدن وقفل بسوى اهد حالي وحي جري حفرده برمي الليجة ندي كالي اول مرن بدن حال بحيناي اول مرن تاس يوحول بقصاب سن اي كوحا قاركود او بلايريد الوسو الدروي تيم اف دير او قيلنا او جيدي كو بدن او يعني كو ليفربول تايرو كو يعني مانشستر يونايتد تايرو حالة الضوينة قيلنا حتى جلسة تعالو واهلس جلسة مع عينيك اهلسين سيستو قدر صنع فوحا كل ما ستن عمر محمود اكتسا كل ما ستن قلال جلسي عليك هرتا انا جلسه داخل سعران هندي هذيك جنوري فبراير مارس ابريل ماي جون جولاي اغسطس سبتمبر اكتوبر نوفمبر ديسمبر طول افراد اللي جرتي شفنا ماشي ادو كودو كبودا اول مره ناس يسيد لو كل قاطي حتى وحال السنه سيدي عادي تيم اوف ذا يير حل السنه ماشي حل وحبا كدعي وحا سمي كان دبا جين دونا موقالك دي ادن لا غري ولي موقالك لا غري سين شر غري جرانك هذا كتاب لسين كو دونا نقضوا كلي سوفر غري هما زنت حالة تيم اوف ذا يير يعني تيم كوفا عمريم الليغ سنه قدر سو دافي وهذا نقد اماده وحا هورتا كسو مقدي ايرتيو بدنا كسو مقدي هبو بنادان كوفا سيتي اي ماي سيتي اي ارسنال لبدا سكو ايرتيو بدنا ماشي كوشتين غوشو حالي غلي رمز دالي هلكاس خوغا وحا اركا تايرا ماشي تو دحاي ما انكا انجليزي انا لو ايرسينيا ادرسو ما حالو سفوت باي ذا وي و قال ما سخيتا اسك عيارو 45 لما تابتان وحا ابو استونس اي روبين دياس duwaha waxa ciyaara Trippier halka dambeedka bidix la geeyay William Saliba oo aan la xaqiri karin Arsenal seasonka wax badan u qabtay xitaa laantiisa waa ogeyd in dhibaato Arsenal la kulantay dhexda markay amaadid macallin Rodri ka hadan malahan Kevin De Bruyne ka hadan malahan xitaa Martin Odegaard oo seasonka hadirtan il kapitaan Odegaard oo seasonka hadda ognaa Arsenal wax u qabtay inta markay amaadid ah xogaa buuqir ka jira oo ah Saka iyo Salah ayaa ciyaaraya sida caadiga ah Salah kooxda seasonka hadda wax u qabta malahan inkastoo asay shakhsiyadiisa wax badan dhali hadana kooxda aan jiifti laakiin saaka goolashiisa iyo xaqabkiisa waxay ahaayeen kuwo qurux badan leh kooxda meel fiican gaarsii ilaa ay kooxda xitaa horeelka inay haanad ay ku dhaweeyd laakiin kaana tan waday ku dhamaystay garabkaas geeska jirna asagana waxa way Harry Kane uu soo diray uu qalmaa sababtoo ah 7 gool uu seasonkan u dhaliyay waa ninkii Haaland ku soo dooray asaajacla een weerarkan uu iska cadeeyay Erling Haaland halkaas uu u baxay cid kale labada awal marin oo idin la sugaa waa kuwaan asagana loo kala qaatay daayirku uu fiican waxa qaatay Bukayo Saka halka xidiga uu fiican Premier League uu qaatay Erling Haaland marka maadaama City ee koobka qaaday Arsenal ee kaarin tarada soo gashay ee ahayn labadaas kooxood seasonka ku fiican waxay ku yeesteen midna waxay ku yeelatay City oo ah 5 player Arsenal 4 player ku yeelatay runtii ciyaartoy badan oo dad oo jalso kale iyo Liverpool oo kale waad lahayd waa qeyl lahayn laakiin qeyladu waxay tartan malahan oo wixii waa uu kala baxayo cid kale intaan saybixin waxa idin sheegaa wallahi adduunkan wallahi waa la hormaray ebel korowaag hor waxa jirtay dadka wanaag sifid isticmaal xitaa anaa kamid arfaad ma taro sarif la raadinaysa sarif la whatsapp kisi waxa saaradinaysa sarif la lacag u tuuray miga heesa waa ka hada hada waxa soo dhan waxa beenta tiri kifaax exchange adoo iswareernin google play store ka tag kifaax exchange qor abka waxnaaba uu ku qabana waxa kamid shaqooyin korto qabta kamid wuxuu sarifaa wanaag sifid bid winner e line bid bid kale abka wax markaa ka sarifanaysid lacag dhigashada waa free la bixidna waa free wax khidmad la oo laga raaw malahan intaaster wax dheer waxay tahay bal free raacdan waa raaca ku sugway mid kale ee shax free hadan uu bixinaya kifaax exchange waa naga soo daaday ina mar imaadaan rabay sarrafayaasha hada godkooda bii soo galay goormay laga tagay sarraf la wacay lahay aa wixii ama iga fiiri la markaa ka saay goormay lagu gudbi adaa gacantaa isku maamulay kaliya mobile waa haysta play store ka tag kifaax exchange loogan qaabkaana ku soo baxay daa u jeedin soo dagso shaqada qabso mid kale faafayn inta dheerada u baahantaa kaliya waxa la soo xariiraysa lambarka freeze u yahay ever 98 28 ever 8 halkaas iga soo qabo waa maasinta saabtid qaliga kifaax yaa laga hormarin.